sidaad sheegteen cadow waxaa jira aan wada leenahay inagu, bal aadanuhu wada leeyahay runtii ah cadowga argagixisada ee dhibaatada faraha badan ummadda soomaaliyeed ku hayo muddada dheer. Idinkana waaga dhaweyd insoo hujuumay cadowgaas oo aada u naxariis daran baa oon cidna u turaynin baa yaa idinkana dariskiina annagana nagu fadhiya. Sidaa darteed shacabka soomaaliyeed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxay goosteen iyaga iyo dowladduba in layska dulqaado guumaysiga nimankaas argagixisada. Mar haddii go-aankaa la gaaray abaabulkiina socdo, dagaaladiina ay socdaan, waxaa qasab ah in layskaashado. Marka waxaan u nimid meeshaan inaan idiin sheegno in laydiin baahan yahay in cadowgaas aada naga caawisaan, naga kaalmaysaan, sidii aan geeska Afrika iyo Soomaaliya aan u dhaafin lahayn, si ay u bilaabato isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsi iyo arrimo bulsho ee labada dal, gaar ahaan dadka Soomaalida, dadka deegaanka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool ay u kala faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo guud ahaan dowladda Itoobiyaba runtii inay arrintaas ay aad iyo aada usoo dhaweeyeen, nagala shaqaynayaan, naf iyo maalba inala garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka rajeynaynaa inay iyaga sii daba taagnaadaan oo ku caawiyaan arrintaas oo ay ku taageeraan. Annagu marka aniga iyo madaxweynaha waxaan u wada soconaa midnimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo in geeska Afrika inuu isu furmo oo la kala faa'iidaystaan wada socona. Taasi waxay sharaf u tahay Soomaaliya, waxay sharaf u tahay Ethiopia, waxay sharaf u tahay guud ahaan geeska Afrika runtii. Waxaanan Ilaahay idankiisa aan rajaynaynaa muddo dhow inaan aragno laamiyo dhaadheer oo isdhexgalaya, ganacsato isdhexgashay, noloshii oo kor u kacday iyo dhaqaalihii oo isbedelay runtii. Aad iyo aad baad idinkuna ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nicmada aad haysataan, Ilaahay ugu shukriya. Waxaana shukriga Ilaahay kow ka ah midnimada, marka inaad midowdaan ood walaalowdaan oo aad xukuumad iyo shacab gacmaha isqabsataan oo aad horumarka iyo wanaag xilligii loo jeesan lahaa mar haddaad sal dhigateen oo idaan cabsanayn hadda, oo idaan xabsi iyo dil iyo midna ka cabsanayn, waxa soo haray waxaa weeye waa inaad intaad dowlad iyo shacabba aada dhexda xirataan, aada dhaqaalihii dhisidiisii iyo maxaanku dhahaa noloshii oo la qurxiyo oo la wanaajiyo in laga wada shaqeeyo. Taas ayaa insha allah innagana noo ballan ah, annaguna taasaan insha allah ka wada shaqeyn doonaa. Dagaalkaas ay Soomaaliya ku jirtaa, dagaalkaasna Ilaahay idinkiisa way ku guuleysanaysaa. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo marka dambe Soomaaliya oo ayna shabaab joogin, halkan oo aynan cabsi laga qabin, iyo dhaqaalihii iyo isdhexgalkii oo bilowday haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.